أنا وحان هاي إن أنتو كليه ربطة قبيل كذا إني نقطة قف إهل نار أح حي كرسي نار تقوله نار تايان كرسي كله يا هاي وهاي تولكي وحان ربا إنان أسوء وقاعدو وحاميش كترة ووري قبل سوماليه يا وحي الليه ده يعني وحان أسوء عضان نار تا تولكي يا وحان دونا إنا نار تقوصو ورمو وحين الله إذا وكفر أحسن هاي إنا أهل النار نقول سبحان الله ومقال كي أجاب كبرنا تذوبات كان وهرين بق أنت أقول ذكر المقال كي نكهر هدية تقف حسب نقص بيرسكتاب سأسيد أكل المقال كان لك كده اسم مقال كباو وما دنا أجار جبر سو ماليات أي برا برشده هسه تكدي مركي أشك تي إنا أصعدت النار تا وعلى إذا وحن دونا إن أهل النار نقول وحن دونا يا إلا إذا أنت الكي جا النار تقصور محيابا كده عايو sidoo kale waxa ay leedahay tulkeeg ayaa ii dirsaday ina naarta aado markaasina warbixin buuxdo aka keen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un adunkan wax kasta waa arkaysa yaani wax walbo waxa ku arkaysa si la yaab leh inta noosha way aan baqli jiray cimrigaaga oo raagil laaba ku tusa balse gabadhan Soomaaliyeed qofka waalan still inta reaction bixinay ma arkin waxa ay leedahay ku faraxsan ina naarta galo waxaan doonayaa in naarta aan ka warkeeno turkiga inaa u sheeynaa wax ka dhacay bal muqaalka gabadhan Soomaaliya fiirsad ana Soomaaliyeed baa waxa ugu dhahan Ilaahay ku soo hanuuniyo waxaan kugu yeerinaa wadada xaq ah timaastro ina Soomaaliyeed baa tahay waxa sidaan dadka saw u jawaabaya video walaal aan isku dirdiro sidii dadkaas mar dambe meesha public aruu ina Soomaaliyeed baan ahay ha laakiin anigu dadka Soomaaliyeed badankoodu waa dad ehel janna ah oo jannada sugeya oo fiisa jannada haysta oo raba inay jannada galaan anigu waxaan ahay ninta kaliya oo rabta qabiilkeeda inay noqoto qof ehel naar ah subhanallah kula anigu waxaan doonayaa inaan noqdo qofti kaliya ee qabiilkeeda ahnu naarka ah yaani qofki kaliya qabiilka naarta ka galayso ummada Soomaaliyeed kulaa intooda badal janno waaye aniga naarta duuniyey maxaa ka reeb dadka oo jannada ah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qoftan caafimaadii ma fiyo ama ina hal soo baaro horta waxa ay haysataa diinta masiixiga haysataa gabadhan gabadh islaam ma aha adoo ku dhalatay laakiin diinta ka baad dadka Yurub ku gaalo waaye oo kursi naarta kule naarta ayaan kursi kule yahay waaye tolkay waxaan rabaa inaan soo ogaado waxa meesha ka jira kula naarta ayaa kursi ku leeyahay waxaan doonayaa tulkeyga inaan warbixin ka soo siiyo naarta wax ka dhacayo naarta maxaa ka dhacay inaan adeena lagu gelinay naarta ayaa ka dhacaysa shaqada ka socota halkaan sida dadka loo gubayo sida loo cunqaabayo inta qof oo la gubay yaa warbixinta soo siin kara dadka kula hadii aad tulkiga aniga u bixin oo warbixin aad halkaas ka soo siinin yaa soo siinay markii naarta lagu geliyay adiga xagee warbixin ka bixinay marka arintan aawadid oo aad ku haysid jannada waxa jannada dad badan baa helo janna ah warbixin badan dadku waxay dareemi doonaan jannada laga soo waramo jannada wax boring ah boring bulsho dhan haday oo jannada wada tagaan oo naartana cidna naarta ka soo waramin seen buu ogaanayaa arrimaha naarta ka socda marka subhanallah jannada kula waa jaclaalahay laakiin dad badan baa galaayo dadkaas ku fiirna warbixinteeda aniga waa inaan naarta ka warkeena hadda naar miya laga celinaa naar miya laga celinaa taa u baxsanaysa waa maqla jir bilaadanka isaga un baa halaag gacmiisa ku doonto ma cidna ma halaagto marka tolkayga iyo qaraabada iyo waxa asraalibayga yihiin waxay arkaan gabar geesiyada mar dhaw waxay gudoonsiin doonaan bilad madaxweyne ayaa bilad gudoonsiin doona tolkeyga kula gabar geysiya bay ay arkaan goor dhow bilad bay ugu doonsiinayaan naarta tagaya waa ka soo waramaya bidlaan maxay la bidlaan ah bixiraa bidlaan okay gabadha waa reer bidlaan magac reer bidlaan caayeen reer bidlaan waa dad islaam ah waa dad diinta ku dhashay ku dhaqma waa dad dhaqanka diinta leh laakiin adigoo yurub ku gaalowey bidlaan ma batashid ee dadkaas caayeen musiiba kugu dhacday ebraala ka noqday marka ay qofta kaliya u bareertay baan qofta kaliya u bareertay oo warbixinta ka soo timin doonta ehel naarka
المارك ولي دون توحى ساك الصعدة دين عن موسيقى كده عايزة فنان انت باك شوغا مغول يو وقف كستو إنا لله وإنا رجعين كلا دن كان موسيقى كده عايزة دن كان مغول بالوعة ذهبية سبحان الله سبحان الله أنا dadkii caanka ahaa oo fanaaniinta afrikaanka ah iyo kuwii kale ee cadaankii dhinac kale madaxdii iyo wixii adduunka wax soo dhibaateeyay dadkaas baan sida waxyaabo ay kala mutaysanayaan iyo waxay la kala siinayo iyo xaaladooda dhan baan kasoo tabinayaa meesha naarta marka walaalayaal iska nasta inaan gabar tulkeeda iyo dadkeeda iyo saaxiibadeed ay meel u dirsadeen oo dhaheen ehelna waxay leedahay iska nasta anigu tala uma baahni waxaan ahay gabar meel ay wacadaha xaq iyo wacad naarta wacad muuqaalka marar badan baa stop gareeyay markaa isagu fuul ah gabadhan idinka ka dhaxbaxaya bay la fiirsado ano Soomaaliyeed baa waxay ugu dhahan Ilaahay ku soo hanuuniyo waxaan kugu yeerinaa wadada xaq ah timaha astro ina Soomaaliyeed baa tahay وحسنها دتكاس أوتشوابي فيديو ولا لا يعني سكودر ديرو سيدي دتكاس مرضى ما ماشي ببليكا أروي نص سومالي يدبان عيها لكن هذا هو دتك سومالي اللي بدهم كود وادد هل تشنع أو تشنع السوية أو في ساعة تشنع هايستا أو ربعين تشنع الكلام أنا هو حان هاي ننتك لي أو ربطة قبيل كذا إني نقطة قف هل نار كرسي نارت كله نارت يا كرس كله ياي ويا تلقي واحد ربع إنن أشو وجاهدو واحد مش كتيرة نارت يا رماها شغلة كصعب تلقى شدت كله جبيو شد الله عنقابيو انت قفوا له جبي يا ورب حنت صوصين كان عدتك مركا أنت أنا وديدو أتكوي شد شنادي واحد شنادا ضد بدن باهلو شناعة ورب حين بدن dadku waxay dareemi doonaan jannada laga soo waramo jannada wax boring ah boring bulshada dhan haday oo jannada wada tagaan oo naartana inna naarta kasoo waramay seel uu ogaanayo arrimaha naarta ka socda marka tolkayga iyo qaraabada iyo waxa asraalibayga yihiin waxay arkaan gabar geesiyada mar dhaw waxay gudoonsiin doonaan bilad waxayna ayaa bilad gudoonsiin doona bilaan ebraala ka noqday marka ay qofta kaliya u bareertay waan ay qofta kaliya u bareertay oo warbixinta kasoo timin doonta ehelnaark oo dhig doonta waxa sa ka socda dhinacaan muusig baa ka dhacaysa fanaaniinta baa jooga magool iyo waqf kastoona dadkii caanka ahaa oo fanaaniinta afrikaanka ah iyo kuwii kale ee cadaankii dhinac kale madaxdii iyo wixii adduunka wax soo dhibaateeyay dadkaas baan sida waxyaabo ay kala mutaysanayaan iyo waxay la kala siinayo iyo xaaladooda dhan baan kasoo tabinayaa meesha naarta marka walaalayaal iska nasta inaan gabar tulkeeda iyo dadkeeda iyo saaxiibadeed ay meel u dirsadeen oo dhaheen ehelnaar kasoo sheekee baan ahay قوان كاسنا قاطي وانتم قوان كقاطي طول كده جيسو تري الله ركوا حربا أنا ماشي سكسو شركة ركى ماشي عن كندا سك جلادو كرسي على كندا هايسو مركا كرسي كندا دت كي يا عود دقي وان صدق هاي إذنك واحد كده مركا أنا واحد كده بحاي واحد كده بجرا لا يقف سد وهذا لا إذنك إذنك ده يا وحينا برنا مقال كم مقال كذا يا باي باي